بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كنت وعلى ونكسن داود الملبج وكتان كسو دواده وركي او غدنبيه سومااليا عالم كبا وركنا وها كميده حمله كترسن غودي دور شوينك سومااليا او شيغان خيلكي كا قادين غودوميي غوديغاسي محمد حسن عرو مدعونا سومااليا محمد عبد الله فرماجر و هو كديغاي ان وخ كبدل لو سميهو هشيسكي دورشدا 17 سبتمبر وفدي و هو غامري ريزاري هوري سومااليا عمر عبد الرشيد علي شرمالكه و هو كميده مدخنه هوري بنتلاند فرول يا عبد الله غاسن و هي مانتا غارين غرو و سي قيبو كنقدان دمايستيركا خلكا خلاف ك بنتلاند يو هي اد بي اس اف قدباس كو كلا وديار غرو صاحبيال kadib kulan ay galabta isugu yimaadeen 14 xubnood oo ka tirsan gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in xilka uga qaadeen gudoomiyaha gudigaasi maxamed xasan cirro gudoomiyaha kuxigeenka gudiga mawlid mataan salaad oo shir gudoomiyaha kulanka ayaa sheegay in xilka ka qaadeen gudoomiyaha cirro kadib mooshin ay ka keeneen xubnaha gudigaasi oo ka kooban 25 xubin mataan ayaa warbaahinta u soo jeediyay ilaa 13 qodob oo sheegay in lagu soo eedeeyay gudoomiyaha ko wuxuu sheegay inuu ku xad gudbay sharaftii iyo karaamadii gudiga doorashada labo inuusan wax wada tashi la sameyn gudoonka iyo gudiyada intooda kale saddex inuu lumiyey madax banaanidii gudiga doorashooyinka isla markaana baal maray xeer hoosaadadii u yaalay gudiga afar inuu iska qaatay go'aamo khatar u keeni kara doorashada oo uusan gudigu waxba ka ogeyn kuna matalin shan inuu sabab u noqday inuu xumaado xiriirka u dhexeeya gudiyada dhexdooda iyo golaha wada tashiga qaranka lix wada shaqeyn xumo uu sheegay inay u dhexeyso gudoomiyaha iyo gudiyada doorashooyinka dood dheer kadib ayuu sheegay inay gudigu isla qaateen qodob badan markii uu arkay gudiga qiimeynna ku sameeyeen culaysada baaxadda leh ee doorashada markii ay arkeen xadgudubyada iyo ku takrifalka awoodooda ee gudoomiyaha markii aan aragnay inuu ka tallaabsaday qodobka 13aad farqadiisa 3aad iyo 4aad ee xeroosaadka gudiga markii aan xaqiiqsanay inuu fulin waayo qodobka 17aad farqadiisa 1aad 3aad 4aad iyo 6aad ee xeroosaadka gudiga markii aanu eegnay kala aaminbaxa iyo kalsooni darrada ka dhexaysa xubnaha gudiga doorashooyinka iyo dhammaan inta doorashada ku lugta leh markii aan ogaanay xiriir xumada gudoomiyaha iyo gudiyada doorashooyinka iyo golaha wada tashiga qaranka markii ay caddaatay in gudoomiyaha horey loo siiyey digniino af iyo qoraalba ah sida u dhigay xoreysaadka gudiga markii aan aragnay inuu ka dhaga adeegay dhammaan talooyinka ay soo jeediyeen xubnaha gudiga kuna sii socday xadgudubyada iyo kutagrifalka xeraasaadka iyo xeerarka kale ee anshaxa doorashooyinka wuxuu gudigu garowsaday maadaama doorashadu tahay mas-uuliyad wadareed culays badan oo la rabo in dalka laga samato bixiyo sida ugu dhaqsaha badan gudigu wuxuu isla garowsadeen in gudoomiye maxamed xasan uu caqabad ku yahay geeddi socodka doorashada oo uusan sii hogaamin karin gudiga ama doorashooyinka guud ee dalka sidaa darteed markii ay codka kalsoonida u qaadeen xubnihii xaadirka ahaa sida uu qabo xeroosaadku waxay kala laabteen xilkii gudoomiyenimo ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka gudiga doorashooyinka ee soomaaliya mawlid mataan salaad dhinaca kale qoraal lagu baahiyey baraha rasmiga ah ee internetka ay ku leeyihiin gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu sheegay in lagu caddaynayo inaysan jirin xilka qaadis lagu sameeyo gudoomiyaha gudiga iyo ku-xigeenkiisa ayna hawshooda shaqo si rasmiya u wataan qoraalka waxaa lagu yiri waxaan bulshada soomaaliyeed u sheegaynaa in gudiga doorashada lagu hayo faragelin ka imaanaysa dhinacyada siyaasadeed taasi oo dhibaato ku ah shaqada gudiga doorashada iyo hufnaanteeda qoraalka ayaa sidoo kale lagu yiri gudigu wuxuu ka xun yahay caqabadaha joogtada ah ee lagu hayo gudiyada kuwaasi oo la kulma cagajugleyn iyo in si khasaba qaarkood looga saaray hooyigii ay deganaayeen tanoo ku ah sharafdhac doorashada iyo dadka ka shaqeeya ugu dambeyn in doorashada la dedejiyo lana saxo cabashooyinka iyadoo la dhowrayo madax banaanida gudigu waa sida keliya ee waxay ku hagaagayaan doorashadanu ku qabsoomayso ayaa lagu yiri bayaanka lagu baahiyey barta rasmiga ah ee gudiga doorashooyinka hadallada iska soo horjeeda ee kasoo yeeraya gudiga doorashada ayaa kusoo beegmaya xilli habraaca doorashada ee waddanka aan weli heshiis lagu wada ahayn hakadna ay ku jirto doorashada guud ee waddanka dadka siyaasadda falanqeeya waxay rumaysan yihiin in khilaafkan uusan ku ekeen oo keliya gudiyada dhexdooda balse ay ku lug leeyihiin xafiisyada ugu sarreeya dalka gaar ahaana kan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha gudoomiyaha la sheegay in xilka laga qaaday ayaa lagu eedeynayaa inuu si dhow saaxiib ula ahaa garabka madaxweyne farmaajo halka wakhtigan uusan wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka maxamed xuseen rooble ayaa ku casuumay madaxda golaha wada tashiga qaranka inay isugu yimaadaan shir 27-ka bishan diseembar kaasoo ka dhici doona magaalada muqdisho loogana arrinsan doono dardargelinta geeddi socodka toosinta iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka wakhtiga doorashada oo sii daba dheeraada ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inay fursad siyaasadeed ugu jirto xubnaha siyaasiyiinta ah oo ay ku jiraan gudiyada doorashooyinka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo villa soomaaliyaba waxaa kaloo la aaminsan yahay inay tani ra-iisul wasaare rooble ka mashquulin karto eedaha musuq maasuq ee dul hoganaya xafiiskiisa kaasi oo lagu eedeeyey inuu la wareegay dhul dan guud madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo ka qayb gelaya sanadguurada 78aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka booliska soomaaliyeed ayaa ka digay in wax laga bedelo heshiiskii 17-kii sebtembar oo aasaas u ah buu yiri hirgelinta doorashooyinka dadban ee soomaaliya madaxweynuhu wuxuu sheegay in heshiiskaasi uu yahay heshiis aad looga fakaray isagoo sheegay in looga baahan yahay in la iska ilaaliyo in wax laga bedelo
madaxweynuhu sheegay in loo baahan yahay in la dardar geliyo doorashada xildhibaanada aqalka hoose, wuxuuna ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka ugu baaqay inay qabtaan doorasho hufan oo lagu qanacsan yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo isrin ka qayb gelaya munaasabadda sanad guurida ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha doorashada. Wuxuu sheegay in sida haatan u socota doorashada golaha shacabku aanay ahayn mid waqti dhow ku dhammaan karta marka la eego tirada hartay. Mursal wuxuu sheegay in heshiiskii 17-kii Sebtembar ee lagu jeheynayay doorashooyinka hadda socda uu ku eg yahay dhammaadka 2022, isagoo sheegay in haddii heshiiskaasi uu dhaco aanu jiri doonin qodob dastuuriya oo baarlamaanka hadda jira u ogolaanaya inuu shaqada sii wato ilaa baarlamaan cusub uu yimaado lagana dhaariyo. Hadalka madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursal ka soo baxay wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo hadda uu jiro khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay guddiyada federaalka ee hirgelinta doorashooyinka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynayaashii hore ee Puntland oo ay weheliyaan siyaasiyiin iyo sima ayaa gaaray magaalada Garoowe, halkaas oo ay qayb kaga noqon doonaan dadaalada lagu soo afjarayo khilaafka ka dhex taagan Puntland iyo hay-adda BSF. Madaxweyne Deni ayaa xalay nabad ku baaqay isagoo caddeeyay inuu diyaar u yahay heshiis kasta oo xal looga gaarayo colaadii ka dhalatay xilka qaadista lagu sameeyey agaasimihii BSF. Wafdigan ayaa kulan kooban madaxtooyada kula qaatay madaxweyne Deni iyo guddoonka baarlamaanka Puntland, waxayna maalmaha soo socda tagi doonaan magaalada Boosaaso si ay ula kulmaan dhinaca BSF. Kadib hadalkii madaxweyne Deni oo xalay uu ka jeediyey magaalada Garoowe, waxaa iyaguna magaalada Boosaaso dib ugu laabtay boqolaal qoys oo horey uga barakacay colaadda halkaasi, kuwaas oo ah qoysas danyara. Madaxweyne Deni ayaa bogaadin iyo soo dhoweyn ka helay go'aanka nabadeed uu qaatay, inkasta oo dadka dhalinyarada ay sheegeen in loo baahnaa go'aankaasi colaadda ka hor. Gudaana khiyaaray warkeenni wanaga intaa wararkan iyo dabca wixii kale kusoo kordhaba waxaad kala socon kartaan barteenna hiiraan online. Intaan kulmi doono kulankeenna dambe, amaana Allah.